مسؤولين كتيرسان وزارة كالوميسيغا هي خيرات كبضة دولة بنتلان ايا دقمدا بندر بايلا قبل كاركار كاقايب قلاي دورة شادة قدون كيسكاشتا كالوميسيغا دقمدا سي جعفر معالي المحمد ايا فافاهين توركان نوهاية doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka ururka iskaashatada kaluumeysiga degmada Bandarbeela waxa goob joog ah agaasimaha guud ee wasaaradda kaluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo gudoomiyaha degmada Beela doorashadan oo ay ku tartamayeen afar musharax oo laba kamid ah ay u tartamayeen gudoomiye labada kalena ay u tartamayeen gudoomiye ku xigeen ayaa waxa mid mid looga dhageystay ka hor inta aysan doorashadu dhicin qorshahooda wax qabad mid kasta maanta waxaan soo sharxay inaan noqdo gudoomiyaha iskaashatada inta kadib dadka aniga ila ah iskaashatada waxaan sameynayaa meel baan waxaan ururaynaa meel baan dhisanaynaa lacag baan isku ururaynaa matoorkana wax maada shabaagtina ra halowda siximada halowda inaannu wax u qabsanno oo aanu caawino hadii aan helo waxa meesha ku jirta inaynu wax wada qabsano dhamaanteen oo daacad iyo wanaag iyo sharaf iyo nidaam iyo ismaqal iyo wax u maamulan waxaan muddo badan ku soo jiray siday u dhaqaaqi lahayd oo dadkaygu isu garabsan lahaayeen way uga shaqaysan lahaayeen way isu gacan qaban lahaayeen inaan himilada gaaro maanta gacantaan ku hayaa waxaan ahay musharax u taagan gudoomiye ku xigeen sidaad horeba igu dooran jirteen waxaan malaynayaa inay dooran doontaan xubnaha ururka iskaashatada isbari maayo oo dadaan maanta dhahay warheed halay doorto maahan waxaan keliya ballan qaadayaa ururkaas haddii aan ku guulaysto in kow waa talada in qof kastoo ururka iskaashatada ahi xubnahoosa ha yeesho laakiin talada wax ku yeesho sagaal deegaan oo hoostaga degmada Bardambeela ayay ergadan maanta dooratay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku ka kala yimaadeen waxayna cod gacan taaga u qaadeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka halkan lagu doortay sida ogid laga bilaabo maanta inta gudoomiyaha iskaashatada degmada Beela waxaa si buuxda u ah Siciid Faarax Nuux gudoomiye ku-xigeenka iskaashatada degmada Beela waxaa ah Ciise Cumar Maxamed gudoomiyaha degmada Bandarbeela oo kulanka ka hadlay doorashada kadib wuxuu sheegay in Beela ay u bilaabatay waa cusub hadda kadibna wixii degmadu doonayso iyo waxa aysan doonayn cod loo qaadi doono marka waasaynu maanta noogu bilaabatay inaynu cod u qaadno wixii aynu doonayno cod u qaadno wixii aynu diidayno cod u qaadno wixii aynu doocsanahay taasoo ah wasiilada lagu gaari karo in lagaga gudbo ee qabaliga ah ama 4.5ka marka waan fod saad maanta u qaadeen saad dimuqraadiyada leh saad u doorateen ragiina saad u taageerteen aad baan idinku mahadcelinay ilaahna waxaan idinka rajaynayaa kuwa naga dambeeya inaad saas yeeshaan farxaan cali xaad agaasimaha guud ee wasaaradda kaluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland oo madashan soo xiray ayaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatada kaluumeysiga Beela kula dardaarmay inay cadaalad ku dhaqaan dadkan ay xilka u qaadeen waxaasoo dhan waxaa laydinka rabaa inaad dusheedana yeelataan laakiin aad cadaaladda samaysaan wax kastoo lagaa sheega haddaa cadaalad samayso dhabta isugu tegaysaa waxaad ku soo biirteen maanta inta guddiga horumarinta ee degmada Beela degmada guddiga amniga iyo guddiga horumarinta ka jira waxaad ka mid noqoteen guddiga horumarinta heer degmo oo gudoomiyaha degmada iyo xubnihiisu ay mas-uulka ka yihiin laakiin adinku mar walba waxaad tihiin kaluumaysatadii jirtay baad tihiin shaqadiinni weeye professionkiini weeye waxaad nolosha ka soo saaranayseen wey adinkan marka waxaan rabnaa inaan idinka timaado xeerka rasmiga laydinku dhaqahaya iyo waxa laydin qabanhayaba degmo xeebeedka Beela oo 220 kilomitir u jirta magaalada Qardho ayaa dadkeedu ku tiirsan yahay wax soo saarka badda inkastoo xilligan ay baddu kacsan tahay oo shaqadu yar tahay جعفر معالي محمد ورباهنة دولة بتلان بندر بيلا